aad iyo aad baad u mahadsantihiin kulliin. Maanta waxaan u joognay casharaf oon u samaynay martidii nooga timiday deegaanada Itoobiya ee kala duwanaa. Kulliin martidaa saddex sheena la joogtay, saddexdaa cisho deegaankeenna ayaa lagu xusayay ahayd maalinkii dalxiiska ee adduunka. Itoobiyana kulliin waxaa laga xusay waqtigii ama wareegii 33-aad. Munaasabado kala duwan ayaa laga qabtay dhagaxdhigii centerka ama xarunta dhaqanka. Maanta oo ugu dambeyso oon soo eegaynay farshaxanka ama dhaqanka Soomaalida iyo qaybo kale oo kala duwan ayaan maxaan ku raadayay ka qaybaha munaasabadan guud ahaan. Ujeeddaduna kulliin waxay ahayd in la horumarsho dalxiiska wadan ahaan. Waxyaabo bilow ayaa jira oo Itoobiya hadda ka hana qaaday federaalka. Kulliin hormuud waxaa ka ahaa ra-iisul wasaaraheena cusub ee Dr. Abiy. Parkiyaal cusub oo hadda imika Addis Ababa laga qabtay baa jira oo laga dhisay. Sidoo kale qorshaha waxaa u yaala in deegaan kasta dalxiisa noocaa la gaarsiiyo. Xagga horumarkana kulliin wax badan oo inoo dhiman baa jira oo dalxiisku sidii loo baahnaa uma horumarin. Marka dhaqankeen maanta arkaynay deegaan ahaanna kulliin waxyaabo badan oo qorshaha sanadka imika miisaaniyadka cusub aan saarayno oo cusub way jiraan. Marka waxyaabaha in inoo dhiirigelinayo Itoobiya waxaa ku nool.